iyadoo maalmihii u dambeeyay uu sare u kacayay sarifka lacagta qalaad ee dollarka ayaa waxa uu aad u saameeyay dadka danyarta ah waxaana sare u kacday maciishada kala duwan ee ay dadku quutaan hadaba mas'uuliyiinta sarsare ee baanka dhexe ee Soomaaliland oo arintan warbaahintu ay wax ka weydiisay ayaa waxa ay soo saareen go'aamo ay ku jabinayaan sixirka dollarka iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa baanka dhexe ee Soomaaliland waxa uu halkan maanta uu ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool uu doonayaa inuu ku ogeysiiyo oo ku wargeliyo tallaabooyin hor leh oo uu doonayo inuu hoos ugu dhigo sicirka dollarka oo kor u kacay iyo qiimaha shilinka Soomaaliland oo hoos u dhacay laga bilaabo shalay toole waxaanu bilownay qorshe aanu doonayna inuu hoos ugu dhigno qiimaha dollarka waanu socdaa intii imika anigu waxaan ku jirnay talo iyo qaabkii aanu ula tacaali lahayn shilinka Soomaaliland siduu kor ugu soo kici lahaa suuqyadana ay u diiri lahaayeen shilinka Soomaaliland ugu diiri lahaa talooyin badan markii aanu qaadanay runtii waxaanu isla garanay dadkii ay khusaysay ama sarifleyaalaha ahaadaan ama ahaadaan shirkadaha kale ama ahaadaan bangiga ama mas-uuliyiinta dalka dhammaantood waxaan isla garanay inaanu qaadno tallaabo oo shilinku kor ugu kacayo dollarkan aan hoos ugu dhigayno ama lacagaha qalaad oo kale sidaa darteed waxa uu ahaa markii daraato 8200 ayuu ahaa ayuu gaaray shalayto oo aan aad iyo aad runtii ugu galay suuqa xoog u galay lacag fara badan aan ka soo xareynay lacag badan oo dollarana aan gelinay waxa uu gaaray 8700 maantana waxaan jecelahay inuu tago saan ugu talagalay suuqa inuu 7700 noqdo taas markaa waxaa tusaysaa hoos u dhaca uu ku yimid dollarka labadan cisho kalana harimayno waan wadaynaa ilaa iyo intuu gaarayo heer macquul ah oo ay labada dhanba raalli ka yihiin dhinaca kale guddoomiyaha sarifleyaasha ee caasimadda Hargeysa oo aan wax ka weydiinay sida uu arkaan go'aanka ka soo baxay baanka dhexe ee Soomaaliland ayaa waxa ku jawaabay sida tan warkan soo baxay aad iyo aad buu wanaagsan yahay annaguna waxaanu ku qasbanahay amarka baanku soo jeediyo inaanu raacno ayaanu annaguna ku qasbanahay maadaama uuna xukumo baanku oo nahay annaguna niman dee sarifleyaalo ganacsi ah ya waxaanu waxyaalo waxay soo saaraan ogolgo oonu ku shaqeynayna dollarka 777 ama 7700 ayaa lagu bilaabay sida barnaamijku dawladdu yahayna waxa la doonayaa in hoos loo wado ilaa la gaarsiiyo 650 ilaa 700 meelaha sidoo kale qaar ka mid ah sarifleyaasha caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka hadleen go'aanka lagu jabiyay sixirbararka sarifka lacagta qalaad ee dollarka waxaan aad ugu faraxsanahay oon ku hambalyeynayaa baanka Soomaaliland oo rajadii uu muujiyey ka rumeeyey ballanqaadkii uu sameeyey ee ahayd dollarka inuu ku celin doono halkiisa waa aafo inagu soo noqnoqota had iyo jeer taasina waxay tahay in shirkadaha sida baanka maaliyad in iska wada kaashado oo baanka la taageero annagu ka sarfli ahaan had iyo jeer waxaana xukuma baanka waxaan ku shaqeynaa amarka baanka haddii aan kaaga warhamo 3 wiik ka hor wuxuu ka kacay baalku 7700 halkuu 3 wiik ka hor ka kacay ayuu maantana ku soo noqday maanta wuxuu marayaa baalku 7700 waxaanu ku rajo weynahay maanta ilaa brila saa daman inuu ku noqdo 7500 taa waxaanu ka farxinaynaa dadka danyarta ah shaqaalaha dawladda ah dadka aan awoodi karayn dollarka ee shilinka Soomaaliland aaminsan inuu shilinkii Soomaaliland tayadiisu wanaagsanaatay ma haddana waxa iskale baanka si kastaba ha ahaatee muddadii rubac qarniga ahayd ee ay Soomaaliland jirtay waxaa loo maaran laayahay sixirbararka soo noqnoqda ee lacagta qalaad ee dollarka Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Telefishinka Caalamiga Star TV Hargeysa